waxaan hambalyo u dareeyay guud ahaan anigoo ku hadlaya afka kulaha deegaanka degmada Shiikh iyo afka shacabiyaha degmada Shiikh. Waxaan hambalyo ciidda fitriga u dareeyaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo ladnaan. Waxaan Ilaahay inaga baryaya insha allah waddankeena ammaan ah iyo waddankeena barwaaqada ku sii siyaado insha allahu tacaala. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta u rajeynayaa ciiddeedu in nu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo idan kale insha allahu tacaala. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. تقبل الله منك ومنكم إلى هاي نجاق بلو بشار بركة سن رمضان أين ودم يسني إلى هاي نوح نكبر ينا النجا يوم مضى مسلمين تابا إنه مارين تام مارين تيدا نقصقو النجا خير قبنا dhammaan bulshada islaamka iyo caalamul islaam oo ay ugu horeyso ummada Soomaaliland dhammaanteenba waxaynu ugu hambalyeynaynaa maalinta barakeysan ee ciidda ciid fitriga ayaan ugu moogtay ayaan ugu hambalyeynaynaa dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Igu ducaynaynaa waxaan leenahay waxaan salaamayaa dhammaan madaxda degmada, culimada diinka, odayaasha buurtida, golaha deegaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya qaranka, dhammaantood waxaan u dirinaa salaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid caafiya sana ilaah sanadka sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nuu gaarsiin baan leenahay. Aamiin baan leenahay, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta caalamka kaga nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliland iyo degmada Shiikh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Allaah inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed in soo qabanay bishii Ramadaan. Taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida ayaan ileenahay dhammaantiin. Maana raxiin. Marka hore waxaan leeyahay shucuubta islaamka meel kastay joogaan ciidalfitriga hambalyo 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 mar labaadka. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Saaxil dhammaan guud ahaan meel kastay joogaan yar iyo weynba, waxaan leeyahay ciidda fitriga hambalyo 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 mar saddexaadka baahda sportska ee gobolka iyagana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid barakeysan, ciid barwaaqa, ciid roob leh, ciid nicmada Ilaahay uu inaa siiyey oo roobkii meel walba ka daayo. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad in Ilaahay nuu gaarsiiyo ciidda ciiddeedii dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo degmada Shiikh iyo maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda, degmada Barbara iyo maamulkooda iyo mas-uuliyiintoodaba dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waantu bikhayr, ciid siciid dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda gobolka Saaxil. Dhammaantood waxaan leenahay caafimaadku ciida, Ilaahayna ciidda ciiddeeda hayna gaarsiiyo inagoo bashbash iyo barwaaqo ku jira. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu nagaajiyo ducada iyo cibaadadii subaneedna Ilaahay noo aqbalo. Waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Taqabbal allah minni wa minkum saalix alacmaal. Marka koowaad ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan kale, ciid mubaarak. Marka waxaan ka salaamayaa saddexda ciidan qaran, saddexda gobola qaran iyo saddexda maxayat waxisba qaran. Waxaan leeyahay taqabbal allahu minni wa minkum. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Muuse Cabdi, maamulka degmada Shiikh iyo waxa weeyaan duulimaha ku maqan degmada Shiikh. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda hanu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan ku sugannahay ciiddiyo qurux badan oo magaalada iyo qooban. Ilaahay subxaana wa tacaala amaan wasaaradda xiriirka odayaasha iyo arrimaha rasuulka maxamed xaaji aadan ayaan si gaar ah si gaar ugu salaamayaa. Idinkana waxaan salaamayaa saaxiibadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdi Kariim Ciise Cabdilaahi Cabdi Kariim Staji, telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika, degmada Shiikh.